walaa de kelmadaa dhageysa mahma Soomaaliyeed baa waxay tiraahdaa mahma Soomaaliyeed ayaa waxay tiraa fulu xanti mooga suuqa wax badan baa gabaara gurdeynayo laga leeyahay anala waa ognahay meel ku wada qorta markan anigu idilhayo wardee waxa Cismaan Maxamed Sheekhii garanaysa xogay yahay waxba aniga ii dheer wardee Sheekh Albaladkii magaalada Taytal ka yaraan ku fadhiyo ka weyn baan horta ahay lagwi xaaraanana kelmad xaaraan oo beerana Ilaahay baan ka magangal wax barita soo bixi doonana iyana waxaan ka Ilaahay baan ka magangalay waxaan idiin sheegay bal kelmadda wada dhageysa markaan idin leeyahay ful xanti mooga magaalada ma mooga markaan leeyahay magaalada burca waxaa la sadex maraya deyn aad iyo aad iyo aad u fara badan baa maanta dowladdii hoose wareejinaysa wa min aayaatihi hadalkayga dhageysa deynta faraha badan leh burca la isla dhex marayo anigoo Cismaan Maxamed Sheekh oo maanta golaha deegaanka ee degmada Cusubna insha Allahu Taala aan wada shaqayn doono oo dee aan ka mid ahay wax laali waxaan ka ogeyn ma jirto aan ahayn bal hadda sumadu wada yeel hadalkayga soo aan ahayn waan suntaya agaasimahaygii guud baa fadhiya bara saaxiibkii baa fadhiya golihii deegaankii cusub baa fadhiya saaxiibadaydii hore golihii deegaanka fadhiyay meesha iyaguna maanta la sabootinayay waan idiin sheegayaa sumadu wada yeela huhaadan iyo waxan iyo sheekadan oo dhammaan idiin sheegay waxa weeye maanta burco degmada burco dowlad hoose waan idiin sheegay khabiir muddo dheer ka shaqaynaya lahaye meel dowlad hoose ka hawl badan iyo shaqo ka badan imaba jirto wallaahi cirada igu taala inta badan waxay iga soo baxday dowladda hoose waan idiin sheegayaa maanta degmada burco kaalinta ina cadow yurure ee aan farta idinku fiiqayo oo kasta markaan shidaalka ka qaadanaa bishii May ee dhammaatay iyo bisha Juun ee maanta socota ayaa shidaalkoodii lagu leeyahay soo mid maaha ninka la yiraahdo Isbeer Baadka Cabdullaahi Xirsi la yiraahdo ee abka ku magacdhee ee halkan bariiska agtiisa oo isna kastambarka iyaga labaada oo aan wixii Isbeer Baad ka qaadanaa bishii May iyo taa Juun oo socotuu lagu leeyahay soo laba maaha marka saddexaad waxa jirta oon idiin bayaaminaya idiin caddaynaya madowga idiinka saaraya halkan malaf badan iyo bugaag badan baa yaala saddex nuqul baa yaala saddex nuqul mid waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha dhijigan ku wareejinayna midna waxaa iskale bara saabka gudoomiyaha gobolka ku wareejinayna midna haddaanu dowladda hoosanahay annaga haysanayno kaydkeeyi saddexda malaf ama nuqul waxaa ku yaala labada meelood aan idiin sheegay waa qodob waxay dowladaha hoose ee degmooyinka Soomaaliland oo dhan qaataan waan idiin sheegay saxaafadii dalka oo dhan waa layga daawanayaa waxa ay qaataan wax la yiraahdo horumarin ama kab had iyo jeer degmooyinkuna sida qaalibka advice bay sii qaataan baanka dhexna advice buu nagu leeyahay iyadana wuxuu naga dhammaanayaa bisha ogosaadi Allah ka dhigay insha Allahu Taala kunka shilin iyo hal dollar burca way wada maqlaysaa oo maanta magaalada burca laga galay haba yaraatay ma jirto war soo wax cad maaha soo wax cad maaha haddaba nuxnuxda iyo habeenkii iyo lambeereysiga iyo golahan deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku xigeenka iyo anigoo la shaqeynaya nuxnuxdan iyo niyad jabka lagu sameeyo war heer burca laga daashuuska inaga dhex saara waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba ama aanu sii saboojinaya saaxiibadaydii hore ee halkaa fadhiya gudoomiyaha cusub ee golaha deegaanka oo maanta run ahaantii nin dhalinyaro aqoona ku-xigeenkiisa reer burco golayihii deegaankii hore muddada dheer aan wada shaqaynaynay golaha deegaanka ee degmada burco dhammaantiin baadiyaad baan idiin salaamayaa.